waxaan ka leenahay jasiirado sida saacadiin iyo kuwa la jaarka ah. Waxa kale oo dalkeenna ku taal buurta Rabshi oo sanad walba malaayiin shimbirood oo caalamka daafisa ka yimi ay sidaynu xashka u tagno ama ka u tagno ilaa u yimaadaan. Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka kuwada golahaasi Siciid Jaama Cali ayaa waxa warbixinno kala duwan lagaga dhagaystay qaar ka mid ah guddiyada golaha guurtida Soomaaliland, waxaana ka mid ahaa guddiyadaasi guddida dhaqaalaha, guddida arrimaha bulshada, iyo guddida u qaabilsan golaha guurtida Soomaaliland arrimaha dibadda. Hawshii guddiyadu halkeedii bay nooga socotaa. Shalay waxaan dhagaysanay laba guddi baan dhagaysanay, saddex guddi waa inoo arsanay. Saaka waxaan ku bilaabaynaa guddiga arrimaha bulshada. Guddoomiyaheedu ma jooga. Warfaafinta, wasaaradda warfaafintu waa inay ka shaqaysiisaa isla markaana kicisaa idaacaddii weyneed ee dalka iyo dibadda laga dhagaysan jiray. Wasaaradda warfaafintu waa inay samaysaa barnaamijyo tayaysan oo la xidhiidha diinta, dhaqanka iyo wadaniyadda. Waxbarashada, in la sameeyo qorso ardayda ka baxda dugsiyada dhexe lagu jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta, beeraha, xoolaha iyo culuumta badda. Dalkeennu waa dal soo jiidasho dalxiis leh. Waxaynu leenahay dhul qurxoon, buro dhaadheer oo cagaaran sida gacanlibaax iyo daalo. Waxaan ka leenahay jasiirado sida saacadiin iyo kuwa la jaarka ah. Waxa kale oo dalkeenna ku taal buurta Rabshi oo sanad walba malaayiin shimbirood oo caalamka daafisa ka yimi ay sidaynu xashka u tagno ama ka u tagno ilaa u yimaadaan. Shimbirahaas waxay nooga tagaan digo tayo badan oo bacrimiska loo isticmaalo beeraha khatarta, loona yaqaano guana, beeyada iyo falaynka kaleba. Waxaa loo baahan yahay in haro loo mariyo si ay uga qayb galaan kobcinta dhaqaalaheen. Waxaa dhaqaalaha Soomaaliland si weyn u weeqay safmarkii COVID-19, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga xoolaha nool oo dalabkoodu aad hoos ugu dhacay, sidaasna aynu ku waynay cashuur badan oo aynu ka heli jiray xoolaha dhoofa. Dakhli sanadeedka qofka Soomaaliland ku nool qiyaas ahaan waa $1,530 sanadkii, taas oo ka dhigan inaynu ka mid nahay wadannada dakhligoodu aad ugu hooseeyo. Waxaan ugu horeynayaa xoolaha nool waa runtiin way koobay ka tahay in la raadiyo suuq kii hore jirayna xidhiidh lala sameeyo oo golahan iyo wasaaradda ganacsiguba ay ka howlgalaan. Annagu dhinacayaga waa dadaalaynaa bal tiriibkan inaynu xajka qabanno oo aynu meel intaalna dhigaba. Nimankii waaweynaa ee meesha haystay shuyuuqdii golahay loo kala ahaa aan xidhiidh la sameyno si aynu ugala hadalno xajka iyo xoolaha. Xajkana waxaa la qaybiyaa 2 bilood kadib marka la xajo, laakiin inta badan waxaad moodaa inagu inaynu xusuusanno marka la xajayo uun inaynu xajka baasaboorradeenna ku xajno. Xooluhuna 2 bilood ee Ramadaanta iyo xajka unbay xoogoodu dhoofaa, iyadana waxaynu xusuusanaa markaasu. Laakiin marka xajku dhammaado 2 bilood kadib baa adduunyada xajka loo qaybiyaa. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها